وزير كوحجان كوزارات بي أدا يهرمرين تدولت قبلات كهير شبه ليه مدان محمد بشير قاسم دقر أو تي في أفريكا كيبل تي في حرنتي سجوار صواب بغضي أي وحا وكه الله عريمو لحريرا كشقين تا مدح دولت قبلات كهير شبه الله كشقيان مقالة مقدشة عاصمة دلك الصومالية وعانا وزيركو وشاقا إن شعب كرير هير شبه الله وباهيهين إن لو شقيه أوكليا هدي لوغو شقيه مقدشو هدي هير شبه الله لوغو شقيه إيا هدي غاري دحديسا لوغو شقيه أفريكا كيبل تي في أيو أورمي وحانا هذا الكيسو وكوب الله باي وزيركو حقينكا بل سمر هدي الله شقينا يو كيد هستيسا لوغو شقيه أما باور لحيسا لوغو شقيه شقه واشقه waxaa muhiim ah in dalka la dejiyo amniga la dejiyo dhaqaale la abuuro ayaa muhiim ah geed hoos lagu shaqaadin rabo shaqo waa shaqo waan gartay een marka aan ka soo tagno een goobaha lagu shaqeynayo oo kale een waxa jirta in madaxweynaha Hirshabeelle uu ku shaqeeyo hotel oo aan madaxtooyo rasmi ah oo Hirshabeelle ay leedahay aanu jirin shaqada ugu badan madaxweynahan waxa uu ku qabtaa magaalada Muqdisho iyadoo loo aaneynayo inaan madaxtooyo ku oolin aan Jowhar aan maxay tahay dawladda qorshaha ku aadan dhismaha madaxtooyo Hirshabeelle ay leedahay oo caasimada laga hirgeliyo runtii dawladda markaad maqasho waa inuu jiro amni dhaqaalena jiro markaas ayay dawladda jirtaa aan hotel ha noqoto ama xarun ha noqoto waxa muhiim ah meel lagu shaqeeyo maamulkan Hiiraan Isabeel aad dhahay maamul bilow oo waaye maamul aan dhaqaale haba yaraatee meel hadda Hirshabeelle dhaqaale lagu qaado ogtahay ma jiro waa maya laakiin waxaa jira canshuuro la qaado oo gobolka Shabeellaha dhexe iyo gobolka Hiiraan ma ka soo xarooda oo suuqyada oo kale weliba suuqan hadda Shabeellaha dhexe ee caasimadiisa Jowhar tahay dhaqaale badan ka soo xarooda maalinta Sabtiga oo kale ugu badan tahay oo xataa qiimeyn lagu sameeyo valuation marka waa jira dhaqaale soo gala laakiin habka loo maareeyo baanan weli aqoon weli barnaamijkaas uu dhiman yahay maamul goboleedyadu waxaa gacan siiyo adduunyada hay-adaha caalamiga iyo dowladda dhexe marka hadda meel lagu shaqeeyo dowladda hoose ee Jowhar way dhiibtay dhismaheedana waxaa laga sugayaa in gacan ay ka geysato dowladda dhexe iyo hay-adaha caalamiga balse anagu waxaan go'aansanay inaan isku tashanno amni la abuuro dhaqaale la abuuro wadada dheer la furo macno ma leh hotel lagu shaqeeya ay gaari lagu shaqeeya horaan kuu sheegay waxaa muhiim ah dowladnimadu tiirarka ay ku dhisan tahay waa in la helaa daqli waa in la helaa amni waa in la helaa kadib xarun lagu shaqeeyo tiina jidkeeda waa haynaa lacag $100,000 ay jirtay dowladda Soomaaliya ay ku wareejisay Hirshabeelle oo abaaraha loogu talagalay lacagahaas xagee ku dambeeyay taasi guddi ayaan u sameynay oo guddi oo civilian ah iyo mid baarlamaanka laga dhex sameeyey su'aalka weydinteedu ayaga ayaa iskale laakiin inta aan ka warqabno in degmooyinka loo qaybiyey degmooyinka guddiga ay sameeyeen oo abaaraha ayaga lagu sii wareejiyey lagu sii dabagalay.